fanaanka Dayaxdal Nuurshe ayaa ka sheekeeyay jacaylka xaaskiisa iyo isaga ka dhaxeeya taasoo ay dadka Soomaaliyeed isweydiinayeen waxaana fariin uu soo diray uu ku sheegay sida tan sanadkiina dhaafay ee 2018 ma dhihi karo fan ayaan waqti wanaagsan geliyay balse fan iyo dheeldheel wax ka wanaagsan ayaan sameeyay taasoo inaan samaystay kalsooni aan weligeed iga dhamaanin jacayl aan xasuustiisa go'aynin dhaqan weligiis aan iga foqaynin kuna faraxsanahay barashadiisa dadku way isguursadaan balse isma bartaan si aan xaaskayga dabeecadeeda wax kasto ay nacib tahay iyo waxa ay jeceshahay aan u barto waxaan u aaday hoygii fanka ee Hargeysa laga yaabay inaan xilligaasi fanaanin aan la kulmin madax meesha joogta raadinteeda mowqifka ka muhiimsan ayaan u socday taasoo ah jacaylka iyo nacaybka xaaskayga waxa ay ka hesho iyo waxa ay nacib tahay ka helidda in aan ogaado oo kaliya waan ogahay waqtigaasi inaan haysanay gabadhayda hodan balse marxaladii guurka ilaa inta ay ka dhalaysay gabadha waxaan ugu xisaabay inaynu nahay aroos waxaana caradeyda dareemi karaa inagoo qoslayna haddana kumanaan qof ku dhex jirna hadalka ay tiraado hadalka ma dambeeyo waayo waa boqoradeyda maanta waxaan nahay family haysta 2 caruur farxadooduna hadda bilaabatay wax kasto boos laga geliyana awoodooda haysta in ay dib u soo celiyaan muhiimadu waxa ay tahay kalsoonida dhexdeena taala waxaan u taaganahay dhowrida qoyskeena iyo ilaalinta xaaskayga qalbigeeda leegtii shirtana hanaga ilaawin walaalo leegtii shirtana hanaga ilaawin walaalo